kulan wacan oo wanaagsan daawadayaa lagu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid noqon doonaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo saaka booqasho lama filan ku tegay xarunta hay-adda niisaa ee habar kadiijo si adagna ula hadlay saraakiisha hay-adda sidoo kalena su-aale adag ka weydiiyay weerarkii kuliyadda jaalasiyaad haddaba miyou madaxweyne xasan sheekh si weyn kaga shakiyey talihiisa sirdoonka xogo qarsoon ayaan kula wadaagi doonaa inshaa allah madaxweynaha maamulka galmudug oo diiday in madaxweyne xasan sheekh uu xarun ka dhigto magaalada dhuusamareeb inta ciidanka xaddhaafka ah ay kor nooga yihiin maamulkiisa iyo qorqor oo shaki xoogan ka qaba qorshaha taliyaha nisa wararka kale waxaa ka mid ah xog laga helay madaxweyne xasan sheekh oo lagu wado inuu kulan muhiim ah la qaato madaxda maamulada dalka iyo madaxweyne xasan sheekh oo madaxda dowlad goboleedyada u sheegaya arrin aysan marnamo ku qancinin iyo siyaasiyiinta mucaaradka puntland oo war culus oo ka dhanahsa ciidani soo saaray xili ay xaalada maamulkaas kasii dareyso kodobadaasaan ku waafaahin doonaa barnaamijkeena insha allah fadlan diad nagu cusubtahay sabskribet daawdagilaabeen gambaleelkana fro si aad u noqoteed qofka ugu horreeyo ehelo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinoo dhammaan aada aada u mahadsantihiin ayna ku bilowno wararkeena madaxweynaha dowladda federaalka ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa lagu soo waramayaa in saakay booqasho uu ku tagay xarunta hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee habar qadiijo la yiraahdo isagoo halkaasi kula kulmay saraakiisha hay-adaasi madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo isagu dib ugu soo laabtay dalka ayaa waxa uu aada iyo aada isha ugu hayaa islamar ahaantaana uu oga dhur sugayo in loo soo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo la xiriirta weerarkii lagu qaaday isniintii aynu kasoo gudubnay xarunta kuliyada jaalasiyaad ee magaalada muqdisho halkaas oo lagu laayay askar badan oo ka tirsanayd milatariga soomaaliya kadib markii nin naftihaliga ahaa oo la sheegay in halkaas la geeyay uu isku qarxiyey tuhun weyn ayuu abuuray weerarkaas waxaana la sheegay in madaxweyne xasan sheekh maxamuud tanyo markii uu dhacay weerarkaas uusan hoyin islamar ahaantana uu kasii daray markii uu maqlay in sarkaal sare oo ka tirsanaa milatariga soomaaliya uu isagu fududeeyey weerarkaas islamarkaana gaarigiisa uu ku qaaday ninka isqarxiyey ee kulliyadda jaalasiyaad isagoo halkaasi la geeyey haddaba saakay madaxweyne xasan sheekh waxaa la sheegay in uu ku kallahay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliya isagoo halkaasi kula hadlay sida wararku ay sheegayaan saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed oo uu u jeediyey khudbad isugu jirtay canaan dardaaran iyo weliba dhiirigelin kormeerka madaxweynaha waxa uu kusoo aadayaa in weerarkii kuliyada jaalasiyaad oo uusan weli madaxweynuhu ka hadlin iyada oo su-aali ay ka taagan yihiin sida weerarkaas uu ku dhacay xili guddoonka sare ee golaha shacabka si gaar ah guddoomiye aadan madoobe uu dalbaday in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo iyada oo sidoo kale siyaasiyiin badan ay qabaan in weerarkaas uu ahaa mid markaasi shirqooleysan iyada oo dhanka kale ay xusid mudan tahay weerarka inay ku dhinteen ciidamo u badan hal beel oo kasoo jeeda magaalada marka ee gobolka shabeellaha hoose waa hagaagsi kastaba madaxweyne xasan sheekh tuhun badan ayuu ka qabaa saraakiisha katirsan ciidanka kala duwan sidoo kaleetana waxa uu hadda ka shakiiyey oo uu shaki ka qabaa saraakiisha ka shaqeyneysa hay-adda nabadsugada io sirdoonka qaranka soomaaliya inkasta oo mahad salaad iyo madaxweyne xasan sheekh ay adag tahay si ay isaga shakiyaan maadaama ay waqhti badan markaasi iyagu isla soo qaateen si wanaagsanna ay isku garanayaan haatanna uu yahay taliyaha sirdoonka mahad salaad laakiin waxaa la xasuustaa in madaxweyne xasan sheekh uu hadda ka hor taliska niyse ka wareejiyey ntuur yare oo ay xitaa isku heyb ahaayeen kadib markii cadaadis xooggan xasan sheekh maxamuud uu la kulmay mudaxireedkiisii hore ama kuubaed madaxweyne xasan sheeh maxamuud ayaa doonaya in uu ka salgaaro nweerarkii kulliyada jaalisyaad qaabkii u dhacay qaabkii loo shirqoolay askartaas iyada oo dadka intooda badan si lamid ah ay ka warsugayaan baaritaanada iyo weliba sidoo kale xogaha kasoo bixi karaahi weerarkaas ka marka maxkamad lasoo taago eedeysanayaasha hadda gacanta dowladda ku jira ee shakiga weyn looga qabo inay iyagu si un weeraradaas u fududeeyeen amaay yi ka dambeeyeen macluumaadyada kusoo kordha arintaas wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa inshaa alla markana madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaari qoor qoor wararku waxay sheegayaan inuu diidan yahay in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu yimaado magaalada dhuusamareeb saldhigna uu halkaasi ka dhigto muddo sida wararkeenii hore aada ku daabateen madaxweyne xasan sheekh ayaa la sheegayaa inuu doonayo inuu xarun ku meel gaar ah oo madaxtooye ah uu ka sameysto magaalada dhuusamareeb islamarkaana halkaas uu muddo ku sugnaado si uu u hago in wejiga koowaad ee lagu soo gabagabeynayo dagaalka shabaab ee ka soconaya deegaanada galmudug si gaar ahna xoreynta magaalooyinka ceel buur iyo weliba galharieri macluumaadyadii u dambeeyey waxay sheegayaan in axmed qoorqoor oo ah hogaamiyaha galmudug oo shaki weyn ka qabo qorshaha mahad salaad iyo sidoo kale madaxweyne xasan sheekh ay ku doonayaan inay saldhig kaga dhigtaan magaalada dhuusamareeb qoorqoor waxa uu sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu madaxweynaha soo dhaweeyo inta ciidanka xaddhaafka ah ay iyagu joogaan magaalooyinka dhuusamareeb iyo sidoo kale gurceel oo ah magaalooyinka iminka dhaqdhaqaaqyada xoogan ay ka soconayaan ee galmudug ka tirsan axmed qoor qoor waxa uu rabaa inuu isagu la wareego ammaanka madaxweynaha soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba ciidanka joogayo magaalooyinka dhuusamareeb iyo weliba guriceel balse waxaa arinkaas oo idil kor ka wataa oo doonaya inuu isagu arrimahaas oo idil maamulo taliyaha hay-ada nabad sugidda eyo sirdoonka qaranka soomaaliya oo magaalooyinkaas ciidamo ka qoranaya sidoo kalena ciidamo halkaasi geeyey arrintan qoorqoor waa uu ka biyadiidsan yahay waxaana suurtagal ah in markaasi booqashada madaxweynaha soomaaliya oama baaqasho ay ku timaado sababo la xiriira in aanan lagu qancin qoorqoor in halkaasi uu yimaado madaxweynaha amaba haddii uu imaanayo madaxweynaha jamhuuriyadda qoorqoor uu la wareego amniga iyo sidoo kale sugitaanka nabadgelyada madaxweynaha jamhuuriyadda si kastaba ha noqotee qorshaha taliyahanniisa ayuu aada u saluugsan yahay qoorqoor oo madixiladkiisa gebogebo uu sii marayo wagaag saaxiibayaal barnaamijkeenna wararkii ugu dambeeyey ayaad la socotaan markana xogo aynu helnay ayaa waxay tibaaxayaan in madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu qorsheynayo toddobaadyada soo socdahi inuu shir isugu yiro madaxda dowlad goboleedyada dalka ka dhisan isaga oo doonayo inuu kala hadlo arrimo markaasi muhiim ah oo ku saabsan xaaladda dalka macluumaadyada aynu helnay ayaa waxay itibaaxayaan in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu u sheegi rabo maamul goboleedyada arin aysan marnabo ku qanceynin taasi oo ah in ay ka laabtaan oo ay u diyaar garoobaan doorasho islamar ahaantaana ay markaasi iska meelmariyaan oo ay iska tuuraan waxyaabaha ku saabsan muddo kororsigii ay dhowaan isla soo hadal qaadeen isaga iyo maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira arintaas maamul goboleedyada si loogu sheego aada ay u adag tahay madaxweyne xasan sheekh maxamuudna waxa uu doonayaa in arrintaas uu kala hadlo balse waxaa la sheegayaa inaysan suurtogal noqon karin kulankan si rasmi ah looma xaqiijin karo xiliga uu qabsoomayo laakiin waxaa la filayaa in toddobaadyada markaasi soo aadan kulankaas uu qabsoomo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa doonayaa in marnabo aanan la carqaladeynin nqorshaha dagaalka shabaab hadii markaasi arrimo siyaasadeed la galana ngaabis amaba fashil uu ku imaanayo qorshaha lagula dagaalamayo kooxda al-shabaab ugu dambeyntiina madasha siyaasiyiinta mucaaradka ee ka jira deegaanada puntland ayaa waxay bayaan rasmi a kasoo saareen waxkabeddelka lagu sameeyey dastuurka maamulka puntland bayaankan ayaa waxaa lagu cambaarieyay islamarkaana go-aan sharci darro lagu tilmaamay go-aankii golaha wakiilada ay qaateen siyaasiyinta mucaaridka puntland waxaay sheegeen inay horay dacwad rasmi ah ugu gudbiyeen hanaanka loo maray wax kabedelka lagu sameeyey dastuurka dowlad goboleedka puntland dawadii ogolow inaan intaas kusoo afmeero akhbaraadkii ugu dambeeyey boggeena youtube-ka aada ka daawaneysen